ku xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaalshaanle Maxamed Abdul Qadir Maxamed ayaa ciidamada ku sugan gobolka Gedo sida booliska iyo nabadsugada ee militariga asluubta fareen ay ka fogaadaan dilalkii u geystaan dadka shacabka ah. Waxa uu ciidamada kula dardaarmay waxa qoriga lagu dhiibin ay tahay ku difaacida shacabka Soomaaliyeed asgariga lagu helay inuu dilo qof muwaadin ahna in la marsiinayo sharciga waxa uu qabo. Hadalka ka soo yeeray ku xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Maxamed Abdul Qadir Maxamed ayaa ku soo beegmay xilli degmooyinka Luuq iyo Balad Xaabo lagu kala toogtay laba asgari oo dilay dad shacab ah.